madaxweyne kuxeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici weeliyan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa xadhiga ka jiray bangiga gaarka loo leeyahay Premier Bank xaruntiisa Hargeysa waana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiinta bangigani xubno kala duwan oo isugu jira ganacsato wax kirad Salaadiin inta ay munaasabaddan socotay waxaa laga jeeday adeeg kala duwan xubnihii kala duwan ee ka hadlaya sheegay Premier Bank waxa uu markii koobaad suura galiyay in internet ay macaamiishu wax ka iibsan karaan waxaynu ognahay oo aanay naga qarsoonayn in Premier Bank suura galiyay markii koobaad taariikhda in macaamiisha loogu daabaco laguna siiyo mastercard iyaga oo Hargeysa annaga ayaa culimo ahaan u saxnay waana nidaam waafaqsan shariicada sustamar aan ahaa ku jiray businesska xawaaladaha dhalinyaro badan inay iman jirtay oran jirtay kaarar baan u baahanay ma noo sameyn karaysa waayo inta markay sameystaan website-yada iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin in internetka isticmaalaan kaar ay ku isticmaalaan ma haysan marka unfortunately imika premium bank ba suurta geliyay taas hadaan ku soo dhawaado khudbadan yaani madashan qiimaha badan aynu ugu wanqalayno premium banka runtii waxa weeye bangiga dhexe waxa uu suurta geliyay in ay xeerarka bangiyada islaamiga ah la ansixiyo 2012-kii ay sameeyaan baarlamaanka iyo dowladda uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qodobka muhiimka ah waxa weeyaan Premier Bank waxa ka go'an horena uga go'nayd inuu hay'adaha u qaabilsan kormeeridiisa oo ay ugu horeeyaan bangiga dhexe inuu si toos ah ula shaqeeyo isaga oo mar walba la barbar taagan sidii ay u xaqiijin lahaayeen ujeeddada ugu muhiimsan ee bangiga dhexe leeyahay oo ah inuu ilaaliyo deganaanshaha dhaqaalaha waddanka ugu horeyn waxaanu xukuumad ahaan soo dhaweynaynaa daahfurka bankan cusub ee Premium Bank. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka tis qaaday oo ka galay Ilaahay mahadi nabad iyo nidaam wanaagsan. Kuwa la'aantood ma suura gasheen in shirkada ganacsi ay halkan ay isku soo aamineen ama ay isku ballaariyaan dhinaciisana madaxweyne kuxeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhaweeyay bangigani waxaanu tilmaamay runtii maanta waa maalin weyn farxadna waynu tahay runtii xukuumad ahaan in maanta kusoo biiray saaxadda Soomaaliland bangiga saddexaad oo ah bangigan Premier Bank in maanta u joogno daahfurkiisa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana ku faraxsanahay sababtoo ah waddanku cid kasta oo maalgelin ku soo kordhinaysa saa la sheegay ama shay ahaato ama sokay ahaato aad iyo aad baan usoo dhaweynaa waana dhiiri gelaynaa xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka bangiga Premier Bank ka bangiga Premier Bank iyo dhammaan marti sharafta waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa amwaalakum wa acraadakum wuxuu rasuulku isku xigsiiyey nafta iyo maalka nafta iyo maalka markaa qofka muslim xaq darro lagu qaatana ma ogola sidoo kale qofka muslimka ah sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo bilgihiisa in meel lagaga dhacana ma ogola islaam waay hadday si wanaagsan islaamnimada loogu dhaqanno waxaynu garan karaynaa xuquuqda ayuu mas'uul leeyahay xaqu alla inuu leeyahay xaqa uu mas'uul ku leeyahay iyo xaqa uu leeyahay ka mas'uulka loo yahay dhammaan marka beelka dhacyada iyo qaladada iyo gafafka iyo aflagaadooyinka oo dhacay waxa la yahay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa